maanta haddaan daanyar adu keentid oo tirahdid hoo $10 oo aad soo garab dhigtay sidoo kale muus wuxuu dooranaya muuska maadaama ma garanay qiimaha lacagtu leedahay inuu kiibsan karayo 100 xabo muus inuu kiibsan karayo mooga marka haddaadan aqoonteeda lahayn muuskaad qaadani adoo arkaya wax ka qiimo weyn inuu agta halkani waa Mehal Podcast waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Bilal Mustafa barnaamijkan waxaa soo geliyay Bilow Capital waa isku xidhaha maalgashadaha iyo loo maalgeliyaha si aad wax badan uga ogaatid description-ka hoose ayaad ka helaysaa ciwaanadooda amaba booqo bogowga rasmiga ah www.bilowcapital.com. waa maxay maalgashigu? waayihii ugu dambeeyay waxaad aad u maqlaysay maalgasho lacagaha cryptocurrency-ga ama waxaa maalgasho bal maxay yihiin lacagahan sidee loo maalgashadaa si waa maxay maalgashigu? maalgashiga laga sheekeeyaa ma intaa unba mise waxaa jira meelo kale oo qofku gelin kara lacagtiisa si beritoole ay iskugu bedesho? su-aalaha iyo su-aalo ka badanba waxaynu kaga jawaabi doonaa barnaamijkeenan maanta. waxaa inoogu martiyaa podcastkeena Mehal Podcast ustaad Iid Maxamuud. ahlan wasahlan sharafa ii tahay introga cajiibka aad soo ifansay iyo kasoo muuqashada Mehal Podcast. sharafna way tahay sida quruxda badan ladiigu soo dhaweysay Hargeysa. aad baad u mahadsantahay Iid. alaaba kolley waxaad ku taqaanaa social media waxaad ka aragteen barihiisa bulshada kala duwan wuxuuna markasta idiin soo gudbiyaa waxyaalo value leh. maanta Iid marti wuxuu inooga yahay Mehal Podcast inuu arrinkaa inagala hadlo. sidoo kale waa qurbi joogta waddanka isagaan idiin kala bixi doonaa. bal Iidow Mehal xerta Mehal bal isbar kuma tahay? mar labaad waxay ii tahay sharaf si weyna aadna ugu mahadsan tahay. magacaygu intaan kulley garanayn waa magacaygu waa Iid. waxaan ku noolahay dalka Switzerland waxaana qurbi joogta dalka timaada inay fursado ay aragto si ay u maalgashato iyo fikradaha ay dalkaba ku aragto ee cajiibka ah sidii ay uga faa'iideysan lahayd. waxaan leeyahay YouTube hantiyeelo la yiraahdo waxaan soo geliyaa bartaasi wixii ku saabsan finance-ga oo waqti fara badan aan geliyay si aan u fahmo sida u shaqeyso finance-ga iyo dakhliga iyo maalgashiga si uu u shaqeeyo ayaa mataqaan halkaan ku soo geliyaa. xirfado kalena kulli waan leeyahay oo kamid ah sportiga oo ah waqtiga wixii aan u badnaa aan geliyay oo ah kubadda cagta. ni waxaan ahay sportiga aad xiiseeya jecelna haday tahay fitness iyo haday tahay kubadda. aad baad mahadsantahay Iidow. bal si aynu u fahanno hadaba maalgashigu wuxuu yahay waa maxay maalgashi? horta badanaa dadku maalgashiga magaca waxay maqlaan ereygaasi balse xaqiiqdii ma fahansana waxay tahay maalgashigu. maalgashigu waxa weeyaan wax bixin waa spending inaad shay lacag inaad bixiso. haddaba bixintii baa laba u kala baxaysa. bixintii waxay noqonaysaa lacagteed bixinaysay ma mid aad ku bixinayso shay lacagtaa aad bixisay aysan dib kugu soo noqonin oo loo bixiyo liability mise waxa weeyaan shay aad ku bixisay lacagtaada kaasoo qiimaha shayga aad ku iibsatay isaguna uu sare u kacayo sidoo kalena adigana uu lacag dib kugu soo celinayo jeebkaaga. kaan waxaa la yidhahdaa marka waa asset. laakiin maalgashiga laftirkiisu waa bixin waa spending. marka spending unbuu qofkuna uu kala dooranaya un ma waxa lacagtaada jeebkaaga ku soo celinaya mise waxaadan dib u arkin weeyaan. so fikradii ahayd maalgelinta iyo la maalgashado uun wax ayaabad waxaad u fasirtay inay tahay maalgashigu keliya maaha uun inaad lacagtaada waxaad gelisay kusoo noqday. mararka qaarkood waxaad dhici kartaa inaad ku maalgashato wax aynan marnaba kusoo noqonin lacagtaada. horta dadku haddaba maanta waxay isweydiinayaan amba su-aalaha u badan ee soo noqnoqonaya waxay tahay lacagahan online-ka ah cryptocurrency. marka waa maxay cryptocurrency iyada laftigeeda? si ka aan weligii maqal cryptocurrency iyo ka expert ku cryptocurrency si uu inoola fahmo bal aynu dib uga noqdo taariikhda. laga bilaabo waagii hore qof walba waxa uu haysto wuxuu baahi kala qabanaysa inuu helo waxa kale oo qofka kale uu haysto ama laga yaabo baahidiisa inaysan ahayn waxaan uu haysto oo ah niyo waxa kale qofka kale haysto ayadu baahnaan karta. marka qofku wuxuu sameeyay tusaale ahaan bariis buu haystaa bariiskii buu oranayay waxaan u baahanahay bariis uma baahni waxaan u baahanahay sonkor. marka adigoo Bilaal oo haysta sonkor baan ku yimin waxaan ku oranayay kiilooga bariiskan haysto igu bedel kiilo sonkor. badanaa dadku way ku aqbalayeen maadaama adiga laftarkaaguna haddii aad u baahan tahay sonkortaasi balse waxaad timid qofku inuu yiraahdo war bariis baan haystaa adiguna sonkor baad haystaa laakiin sonkortaada uma baahni adiguna aad tiraahdo bariiskan aad haysto uma baahni maxaa tale laakiin waxaan rabnaa in aan helo laga yaabo sonkortaada laakiin adiguna aad tiraahdo uma baahni bariiskaaga laakiin aniga una ay ku jirto baahida sonkortaas ka bacdina
waxaa soo baxay inaynu isticmaalno macdanta rabbi weyna siiyey oo ahayd dahabka silverta taasaa inoo noqotay waxa la dhahdo middleman taasaa noqotay inay dhahdaan dadku haye uma baahnid sonkorta bariiskan haysta laakiin waxaan rabaa inaan kaa iibiyo haye waxaad samaynaysaa haddii aad haysatid bariis oo amaan waan haystaba bariis waxaad iigu bedelaysaa silverka aad haysto ama dahabka aad haysto marka waxaa timiday in labadii qof baahidoodaba loo buuxiyo oo baahidiisa ay buuxisana dahabkaas ama silverka marka wuxuu u ciyaarayey maxaa la dhahdaa silverku ama dahabku sidii middleman ahaan oo kale adigana baahidaada baad heli oo waxaad ku bedelan dahabkii sonkortaad rabtay oo dahab baad heli aniguna bariiskaygi baan ku bedelan silver ama silver baan haystaayo bariiskan rabi ayaan soo iibsanaya marka waxaa xalisay arrinkaasi inay dadku baahidooda ay kala gudbistaan shaygaa loo yaqaano middleman oo ciyaarayey aan idhahda silverkii gold kabacdina waqti dambe waxaa timiday in la idhahdo war macdantani way cuslaatay in ay meel u kala gooshto dal ka timaado dal kala timaado maxaan sameynaa kabacdina waxaa yimid ninka la idhahdo banki baa yidhi ka warrama haddii aan macdantiinan aad ku kaydsataan bankiga ama uu bixiyey meel ay dadku ay ku wada aaminaad ay idhaahdaan trust ay u bixiyeen kabacdina waxaa dhacday inay idhaahdaan haye dahabkan meeshan aan ku kaydsananaa oo macdanteeda halkan ku kaydsananaa laakiin muxuu sameynaya bankiga wuxuu sameynayaa waxaa siinaya warqad ay ku qoran tahay inaad ku leedahay bankiga dahab intaa intaa leeg warqadiiba qofka soo qaadanayay hadduu dal kala taga markaa bangigii kale ee ku yaala dalka kale buu warqadii tusa wuxuu leeyahay bankiga ayaan ku leeyahay dahabka marka xaq waxaan u leeyahay baahideeda haddii aan u baahdo dahab ama silver haday tahay inaan la soo bixi karay iyadoo sidaa marayso oo bangigii uu bedelay middlemankii ee markii hore ahaa silver iyo dahabka ama macdanta ahayd buu yidhi aniga ayaa iminka matelaya middleman kabacdina wuxuu ka saaray dahabkii macdantii ayuu ka dhex saaray wuxuuna yidhi aniga unbaa mataqaana adii manasaan warqadahan baad kala saxeexansaan haddaad waxu baatid lacagtaad qaadani waxaad qaadan warqadii waxaad u baahan tahan ku siini adiguna sidaas leeg wixii aad haysatid macdantii aad ahayd bankiga ayaad usoo dhiiban karsaa marka qofkii alaabtiisii waxaa loogu xifdiyey meeshaas marka bankigii baa noqday middleman ahaan oo kale iminka markii saddexaad waxaa lasoo gaadhay in la idhahdo in warqad ay noqotoba waxa laysku kala bedelaya oo uu ka dhexbaxaba silverkii waagii dambena waxaa markaa bangiyada qaar kuwan yurubta ayaa ogaaday in kuwan maraykanku bangiyada maraykanku ay ka dhex saareen dahabkiiba oo qofkii la odhanayo intaasoo hal dahab baa yeelaba laga kaba soo qaad banki waxay lahaa hal kiilo dahaba laakiin waxaa la kala siinayaa 10 qof warqadeedii waxaa la odhanayaa dahab baa ku yaala marka warqadiiba iminka la kala iibinaya ee maahan dahabkii macdantii kabacdina waxaa dhacday in bangiyadu ay idhaahdaan no bankiga maraykanku wuxuu sameynaya waxa weyn wax illegala oo warqadiib dad kala siin laakiin dahab meesha ma yaalo marka maxaa diidaan inaan sameyno kabacdina bangiyada waxay sameeyeen in nin walbaaba u daawaco warqad waxa la dhahdo warqadiina sidii socotay waxa soo baxda waxa la dhahdo lacag waxa la dhahdo currency fiat maana dhahday fiatkan wuxuu yiri waa waxa ku dul qoran aaminaada ayay ku dul qoran inay tahay aaminaada ay bulshadu ku qabaan warqadan waxay markaas haashay in dadku ay ku kala iibsadaan waxay rabaan waxaad haystaa dhar ana lacag baan haystaa waan ku imanay lacagtii mataqaana kaaga iibsan adigu lacagtaad qaadanaysaa marka bankigii maadaama u bedelay warqad waxaa nin baa soo baxay aan magaciisa wejigiisaan la arkin wuxuuna yidhi waa tanoo macnaha isweydaarsigiiba wuxuu dhex maraya bankiga maxaa diiday waxa ka duwan oo ay dadku aysan dhex maraynin uusan middlemanba jirin oo la idhaahdo suuqa la idhaahdo cryptocurrency ayuuna soo saaray ninkani weli lama arkin waagi hore laakiin wuxuu soo dhex dhigi jiray social mediadiisa waxyaalaha fikradiisa markii dambe adigu waa la arki waayey marka wuxuu sameeyey waxa la dhahdo cryptocurrency waa suuq digital markii hore waxaan ogaanay oo aynu soo baranay inay tahay middleman inuu jiray laakiin hadda middleman suuqii buu ka saaray wuxuu yidhi ka warrama haddii lacagtii ama shaygii la rabay ee wuxuun kala iibini ila waxaan waxa weeyaan keliya waxaad rabtid unbay kuu iibini adiguna waxaad haysatay unbaad u iibin kartaa marka ninkii wuxuu sameeyey waxa la dhahdo cryptocurrency oo ah suuq digital suuqan digitalkii wax middleman oo u dhexeeya ma jiro suuqan waxaa lagu qoraa ama diiwaanka loogu qoraa wax walba oo ka dhaca ama isweydaarsi walba oo ka dhaca labadeena ka dhex dhaca waxa la dhahdo blockchain wax kale maahan sad iyo fahmaysid ereyga block waa book oo kale marka chainna waa silsilado kale marka waxaa lagu daabacayaa blockchain-kan suuqan wixii dhexmaray ama transactionkii dhexmaray oo ahaa kasoo bilaabo bilaal waagii ugu horreysay ee uu iibsado shaygan oo ku iibsado shaygan marka blockchain-kaasa u ah middlemankii
halkii lacagtii exactly kale tahay. halkaas imka lagu daawacaya wixii middlemana wixii macnaha transaction ee dhaca ee mataqaana adoo wax ku iibsatay aniguna ku iibsaday marka cryptocurrency wuxuu noqday suuq aad mataqaana u noqday waxay dadku indhahooda ku hayaan oo dhadan wow suuqan muxuu yahay lacagta dadka badan ay ku sameynayaan waa suuq mataqaana saameyn weyn ku yeeshay bulshada iyaga oo fikradda ah laga dadkan loo gudbinayo tahay uma baahnid bank ee waxaad u baahan tahay keliya internet si mataqaana aysan halkan waxaa soo gelaysaa in qofkii waxa uu mataqaana transactionka uu sameeyo uusan bankigu ogaan dowlad ogaanin taasaa markaa dadkiina ay fikraddaasi aada ula dhaceen oo mataqaana dad fara badanna xataa dalal fara badanna ay ogolaadeen in cryptocurrency ay noqdaan dalal macnaha wallet ama aan idhaahday bank oo kale la isticmaali karo marka halkaas iyada laftigeedu taariikhdeeduna ka timi waqtiga ay soo bilaabmatay cryptocurrency amaba lacagaha mid ka mida tan maanta ugu awooda weyna bitcoin-ka ayuu nin ka mida markaa raggan qurbaha ku nool welibana muusii fogeyna carabta ku noola markaa waxaa iga sheekeeyey ninuu uga sheekeeyey wuxuu sameeyey lacagahaas waqtigaas iibsaday waa waqti aada u horeysay buu ku leeyahay 2010 9 meelaha filimaanta lagu kala iibsan jiray online-ka waqtigaa welibana oo lacagtu may ahayn lacag aada loo aqaanay amba wax weyn taraysay dee ku dhawaad 200 oo bitcoin uu haystay ninkaas lacagihii adu sidii baan u haystay markii dambe dadku waalan tahay waxani waxba ma aha farahan ka qaaday buu yidhi lacagtii halkii baa iska dhigay waan iska daayay markii ay ka soo wareegtay 4-5 sano kadib ay gaadhay halkii maanta taagan tahay la idhi halka bitcoin waxay maraysaa 3,000 7,000 way sii socotaa hayaa markii baan indhaha kala qaaday markaasaan idhi niyo halkeed baashii geysay berigii falaashaan ku shubay waqtigaa ayaan soo qaaday oo flash baa lagu kediyaa mararka qaarkood waan eegay dee wixii igu jiray qiimihii waqtigaa ay taagneyd waxay ii gaadhay $2 milyan dee dholiya cirba waan garan waayey meel aan marayo waan dawakhay adigu lacagihii aan kala investment gareeyo aan wadankii kula soo noqdo aan wax ku dhisto from dee miskin yaroo shaqaysta to multi-millionaire markaa horta lacag cajiib weeyaan balse aynu haddaba iyada laftigeegana u fahanno bitcoin ay maxaa tahay bitcoin sida aad magaca aan ku xusnay bitcoin halkeeda dambe waxa ku jirta coin oo ah shilin marka cryptocurrency waxay leedahay shilimaan kuwaasoo iyaguna digitaala kuwaasoo mataqaana iyaguna qaar ay waaweyn yihiin oo ay caan yihiin sida bitcoin ethereum solana iyo kuwa kale dogecoin iyo kuwa aada u fara badan oo iyaguna caana ay jiraan kuwani waa shilmaantana waxa weeyaan waa kuwo aan odhan karayo uun waxa weeyaan waynu iman doonaaye dhammaan shilmadani waxa ay matalayaan aragti ah ama fikrad ah in shaygan uu qiimo leeyahay badanaana shayyadan waxay qiimo ku yeelanayaan dad aragtidood ama baahi aragti ama bulsho aragtidood wuxuu odhanayaa markaa imikaba soo qaad bitcoin coinskan weliba gaar ahaan kuwa caankii sida aynu naqaano maalgashigu ama shay haddii uu digital ku jiro ama internet ku jiro waa in uu xalinaya dhibaato taagan suuqa caadiga laakiin coinskani dhibaatooyin ay xalinayaan oo caadiyan la arkayo ma ahan ee keliya waxa weeyaan waa sidii shilin aad odhanaysid wuxuu taagnaanaya qiimihiisu intaas marka coinskan badanaa aynu maqalno waa shilmaan digital ah sidoo kale marka ilan coin keliya ma odhanaysid qiimahanu taagan yahay waa inaad la barbar dhigtaa waxaynu naqaano oo ah dollar marka waxaan odhanaynaa bitcoin-kan fikirkan aynu wadaamsanahay waa aragti aynu wadaamsanahay labadeenu yoon odhanno maanta shaarkani wuxuu taagan yahay $1 laakiin sababa jira awgeed buu u noqon karaa shaarkani inuu noqdo $70,000 marka siyaabihii waa inuu soo buuxiya markaa shaygan suu noqdo shay qiimo leh marka coinskan waxay soo buuxinayaan siyaabo ay dadkuna ku aaminaya inuu shaygan qiimo leeyahay siyaabahan waxaa ka mid a kow in uu jiro shaygani shay kooban uu adduunyada u yaallo waxaa la odhanayaa tusaale ahaan cryptocurrency waxa keliya jira uun intaas oo milyan marka qofku markuu ogaado shaarkani wuxuu jiraa oo keliya 4 shaar oo keliya ayaa magaalada yaalla adiga qiimo kugu leeyahay waxaad doonaysaa inaad haysato si aad u noqoto qofka keliya ka haysta magaalada shaarkan sababtaa darteed buu shaygiina markaa qiimo ugu yeelanaya waa kow talabaadna waxa weeyaan qof walba ayaa raba shaygan maadaamuu shaygani kooban yahay dadkuna ay jecel yihiin inay VIP noqdaan oo idhahdaan shaygan keliya aanu igu kooban yahay
marka shayadani ama coinskan shilmaantani qiimahoodu sababta uu sare u kacayo oo mataqaana ay u noqdeen caana waa siyaabahaas. aad baad umahadsan tahay bas si aynu horta barnaamijkeena ugu sii soconno maalgashigu ma ahanun baynu idhi inay lacagahan ahaadaan maxaa kale oo qofku gelin karaa lacagtiisa maanta si ay beritoole u noqoto mid uu ku anfaco? sax badanaa anu waxaan u qaybiyaa waxa la idhahdo investment iyo speculation oo aan youtube-keygana badanaa in badan kagala hadlay. investment wax weyn waa maalgashiga, speculationna waa qiyaas fikradeed. haddaba investmentigu ama maalgashigu waxaan u qaybiyey afartanina badanaana waa kuwo halista uu leeyahay ay aada u hooseyso. 2 traceability le macnaha shayga in dib loo raaci karayo, inaad shayga ogaan karto inuu mar hore faa'iido sameeyey, waa inaad ogaan kartaa shaygan inuu tayeelay, waa inuu shaygani aad ogtahay inuu xalin karayo. marka investmentigaasina aan afartaa u kala qaybiyey waxaan u kala qaybiyey waxa weeyaan kow hard assets oo ah macdanta oo badanaa ah wax soo jireen oo looda yaqaano oo badanaa dadku ay maalgashadaan, oo gaar ahaan investmentii kuwaan u qaybiyey aan leeyahay hadda soo wado badanaa waxaa maalgashada dadka billionaireska trillionska, badanaa dadka lacagta le unbaa maalgashada. sababta u maalgashanaya waxa weeyaan waxa u og yihiin in halisteedu ay aada u hooseyso, ay dib u raacna leeyihiin traceability iyo dib loo eegi karo waxaani inuu faa'iido leeyahay, oo maalgashigan aad maalgashanaysaana oo adiga dib wax kugu soconin. markaan gudagala afartani waa kow hard assets oo ah macdanaha, oon ognahay in haddii maanta aad $1 oo dahabi uu 5 sano ka hor aad gashatay waad og tahay in uu shaygii hadda qiimo kuu leeyahay. sababtuna maxay tahay inagoo og in viatku ama lacagahan aynu isticmaalana ay mar walbaba qiimahoodu ay hoos u dhacayaan, sababtuna ay tahay maadaama bankska ama aan idhaahdee bangiyada waaweyn ay daabacayaan lacagan caadiyan suuqaba looga baahnayn, marka qiimihiisina uu mataqaana hoos dhacayo, shaygana bala qiimaya. marka hard asset waxaan ognahay inuu yahay mid shayga lacagtaada ku keydin, badanaana billionaires waxay u keydsadaan lacagtooda si uu lacagta ugu keydiyo oo qiimaha lacagta ay halkaa u keydsanto. laakiin sidoo kale waa maalgashi aada u fiican, waa kowe. talabada xun waa businesska, badanaa dadka billionairesku waxay lacagtooda u badan ku maalgashadaan waa business ay og yihiin inuu fikrad wanaagsan leeyahay, way ku maalgashadaan. waynu naqaanaane Amazon hadday tahay caalamka u badan, marka wax si fudud waynu ognahay business keliya un maahan. lacaguhu ugu badan haddaad u fiirsatid 10 qof ee ugu khatarsan caalamka 9 qof lacagtooda u badan waxay ka soo gashaa business, lacagtooda u badan waxay ka soo gashaa business. aynu ku xiisino tasaddexaad waxa weeyaan finance marketska. finance marketsku anu imaada marka dambe waa isaga laftarkiisu waa investment, waxaana ka mid a forex, comedians, cryptocurrency, indexyo kale, sidoo kale macdantoo kale tusaale ahaan iyadoo digital aad maalgashan karaysaa. marka finance marketsku sidoo kale waa maalgashi, laakiin waa inaad aqoonteeda leedahay. haddaadan aqoonteeda lahayn wuxuu noqon doonaa speculation, wuxuu noqon doonaa qiyaas fikradeed. suuqyadana haddaba badanaa waxaa ku jira 10ka top 10ka dadka ugu lacagta badan leh, hal qofaa kaga jira, kaasna waa ninka aad ku taageero Warren Buffett. lacagtiisoo badan waxay kasoo gashaa finance markets. marka suuqyadani sidoo kale waad maalgashan karaysaa, laakiin waxay ku xidhan tahay inaad leedahay aqoonteeda sida aad kuwa kaleba aqoonteeda ugu baahan tahay. maanta nin aan garanin maanta haddaan daanyar aad u keentid oo tirahdid hoo $10 oo aad soo garab dhigto, sidoo kale muus wuxuu dooranaya muuska maadaama ma garanay qiimaha lacagtu leedahay inuu ku iibsan karayo 100 xabo muus inuu ku iibsan karayo mooga. marka haddaadan aqoonteeda lahayn muuskaad qaadani adoo arkaya wax ka qiimo weyn inuu agteeda joogo. markaa sidaas leeg waxa u baahan tahay tasaddexaadna inaad aqoonteeda leedahay sida kuwa kaleba u baahan yihiin. ta u dambaysaa iyaduna ah real estate-ka. runtii badanaa waxaa la idhahdaa multi millionaireska ama badanaa amerikaanka dadka amerikaanka ee noqday millionaires hantidooda u badan waxay ku sameeyeen real estate-ka. another real estate-ku badanaa dadku waxay u yaqaanaan guryo. real estate-ku wuxuu yahay waa ballaaran yahay, waa dhulkii, waa guryihii, waa wixii dhismaha, agabkii dhismaha, waxaasoo dhan baa real estate noqon karaya. marka ta afraad ugu dambeysa waxa weeyaan waa real estate-ka. hantida u badan dadka multi millionaires noqday gaar ahaan America, dalka America badanaa lacagtooda u badan waxay ku sameeyeen real estate-ka. marka afartaniba runtii waxa ay u baahan yihiin aqoon, laakiin sidoo kale mid walbaaba inagoo eegana riskiga khatarta ay leedahay way ku kala duwan yihiin, laakiin afartan ayaa ah investment. waxaa jira daba speculationku waa qiyaas fikradeed. badanaana qofku wuxuu soo mara tallaabooyin marka uusan aqoonteeda lahayn, xirfadii u baahneed inuu wax ku maalgashado uusan lahayn, isaguna sidoo kale uusan lahayn qofkii ku habboonaa iyo aqoonteeda lahayn, wuxuu
maalgashado ama lacagta uu bixiya waxay noqotaa speculation waa mid ku dhisan qiyaas fikradeed badana qiyaas fikradeedku waxay ku dhisan yihiin tusaale ahaan inaad ciyaartid khamarka inaad ciyaartid tusaale ahaan suuqyadan finance markets iyaga laftirkoodu waa qiyaas fikradeed haddaadan garinin sababtu maxay tahay waa maalgashi aad u geliso probability macnaha inay noqon karto suurtagalnimo inuu shaygii uu noqdo haddii aan maanta idhaahdo waxa weyn suuqan kor buu bixi doonaa inay tahay stiil weli ka hadda qiyaas fikradeed aadan adigu gacanta ku control garan karin marka shayga waxaa ka dhigaysa inuu noqdo speculation ama qiyaas fikradeed uu noqdo waxaa ka dhigaysa waxa weyn siyaabo waxaa ka dhigaysa waxa weeyaan labadan kow waxaa ku jira suuqyadan waxaa la dhahdo volatility in suuqa ay dad fara badan suuqii ka ganacsanayaan abuurayaana in suuqii uu idhaahdo jam inuu noqdo oo la dhahdo oo dadka iyagu raba sidoo kale ka ganacsanaya raba inay maal gashadaan aan idhaahdee hedge fundska bangiyada iyo dadka lacagta haystayba waxay awoodi kareen inay arkaan suuqa intee qof ee ku jirta marka dadkii marka ay ka dhigaan oo idhahdaan maanta halkan ayaa la maal gashanaya oo ah bitcoin baa la maal gashanaya oo qof walba oo aad aragtid dhaweeye wadaa uu kaaga sheekeyo idhaahdo niyo bitcoin maad maqashay macnaheedu waxa weeyaan cid walbaa og waqtigan suuqi waa jam waxaa la abuurayaa in dad fara badan oo aan aqoon u lahayni inuu suuqi markaa maalgashi u sameeyo marka waxa ay ogaan karayaan hedge fundska ama dadkan bangiyadu inay arkaan inuu suuqi jam yahay taasna waxay abuuraysaa suuqa halistiisa sababta darteed buu u noqonaya suuqu marka speculation ama qiyaas fikradeed waa ta koobaade ta labaadna waxa weeyaan suuqan dadka soo gelaya hedge fundska ama dadkan bangiyada ama dadkan lacagta haystay aan idhaahda blackrock ama waa blackrock waa dad isku tegay organizationa hantida u badan haysta caalamka dadkaasna waxay awoodi karayaan inay arkaan lacagtii marka dadkani sababta usoo galan suuqan maaha in adig ku afka wax ku geliyaan waxaa usoo galan sidoo kale inay lacag faa'iidaan marka suuqyadan sidoo kale waxaa ka dhigaya sababta ay u noqonayso speculation ama qiyaas fikradeed waxa weeyaan waa dadkiibaa raba inay usoo galaan maadaama lacag degdeg uga sameeyaan iyo sidoo kale dadkan suuqa raba inay ka ganacsadaan inay usoo gelin keliya inay lacag ka sameeyaan marka labadan ayaa jirta qofkuna uu maalgashan karo waxay noqon karaysaa investment oo maalgashi caadiya iyo speculation laakiin wax walba oo wanaagsan ood maalgashan karaysaa wuxuu noqon karaya speculation haddaadan aqoonteeda lahayn kale waad iisoo khulaasaysay lacagahaasi waxay yihiin faa'iidadooda iyo khasaarahooga waxaanad igu soo khulaasaysay in qofku u baahan yahay si lacagaha ama yacni meelaha kala duwan uu rabo inuu maalgashado uu maalgashado ha barso aqoonteeda hana la socdo suuqii maanta siduu shalay ahaa siduu maanta yahay bal sida lagu qiyaasayo berisi uu noqon doono haddii intaa aynu kaga baxno lacagaha iyo dhulalka iyo meel kasta qofku lacagtiisa maalgashan karayo badanaa dadka waxaan ku idhaahdaa warniyo heedhe maalgashi haddaad xataa aadan lacag hayno dee jeebku kaa waxaa fiican in aad adigu naftaada maalgashato marka bal qofku siduu ku maalgashan karaa naftiisa se ma jiraa wax la idhaahdo maalgashi nafeed dabcan aad bay u jirtaayo nin la idhaahdo alex almusil aada u jecelahay baa badanaa multimilliones ka fara badan hadday tahay warren buffett hadday tahay dadka kale iyaguna investmentka aada ugu fiican lacag fara badan ka sameeya badanaa lacagahooda badan waxay ka sameeyaan waxaa la s p 500 waa top 100 shirkada ugu khatarsan caalamka oo laiskugu keenay hal meela oo mataqaana iyaguna sheegay qiimaha ay shirkadahani tegayaan badanaan 10 ugu fiican ayaa halka ugu soo horeysa la geliya dadkuna badan halkaasi maalgashadaan lacagaha ugu badan markaa soo jireen ahayd waa halkaas s p 500 ka ay ahayd shirkadaha waaweyn ee top 10 kaas soo Coca-Cola Amazon aan idhaahdo Tesla aan idhaahdo Google ka Face macnaha shirkadaha waaweyn ee naqaano haddii ku jirin waxaan idhaahdo laga yaabaa inaan madaxa ka haynin marka ay raacina marka 10 kan shirkadooda ugu waaweyn waxay badanaa soo saari jireen sanad walba marka la eego dib loo eego 10 sano u dambeysay 8% sanad walba marka badanaana dadkan lacagta haystay way maalgashan jireen marka ninka Alex Almusi anoo sheekada aad u dheerin Alex Almusi wuxuu yiri intaad SP 500 aad maalgashansid SBS me maalgasho macnaha naftaada dib u maalgasho marka badanaa qofku haddii uusan isagu uusan garanayn qaabka ay lacagtu u shaqeyso iyo isagu dareen ahaan qaabka uu la tacaalayo marka lacag soo gasho haddii uusan ogeyn hantida doontada gacanta u soo geliso garanay qaabkii loo maamulay sababta darteed baan ugu baahannahay inaynu dib isku maalgelino nafteena lacagtu waa shay dareen wata maanta haddii aad u dhiibto lacagtu waxay ku jeclaysiisaa qof aadan garanayn lacagtu waxay kuu soo dhaweysaa qofan abid magacaaga maqlin dareen ahaan baad qofka u wada xiriiraysaa oo isku soo dhawaataan lacag darteed aan ahayn shakhsiyadaada iyo aqoontaada iyo ciddaa tahay
marka lacagta maadaama oy dareenkaa noocaa wadato waxay u baahan tahay kow inaad fahanto lacagtu sayba u shaqaysaa iyo sidoo kale adigu markay lacaga kusoo gasho siad uga falcelisaa maadaama wadato dareen badanaa qofku haddii uu rabo maanta inuu iskuul tago waxuu tagaa eber buu kasoo bilaaba classka meesha ugu hooseysa kabacdina 12 sano ayuu tagaa waxbarasho ilaa jaamacad buu ku daraa sababta uu u sameynayo waxyaalahani hadafkiisa u dambeeya inuu guuleysto ayuu rabaa lacagtuna waa sidaas leeg haddii aad doonayso inay lacag soo gasho laakiin aadan rabin inaad waqti geliso oodan rabin inaad galaas soo dhigto aad soo dhigato xisaab isku dhufasho soo dhigato aan idhaahday macnaha waa tusaale une aadan rabin inaad 5 aad akhrisatid aad doonaysid inaad fahantid see u shaqaysaa way adkaanaysaa inaad markaa aad lacagta fahantid marka badanaa lacagtu maadaama ay wadato dareenkaas waa lama huraan inuu qofku uu fahmo qaabku isagu u shaqeeyo isahantii iyo sidoo kale qaabkay lacagtu u shaqeyso lacag baana lacag dhashaa la idhaahdaaye mararka qaarkood dadkeenu dhibbayba u arkaan haddii uu is idhaahdo ku bixi lacag wax faa'iido leh ama qiimo leh waar koorseero bilaashuun ha raadinayo iyo dhami bilaashee lacag geli 10 ka hor 100 ka hor anuu rag waxaan garanayaa koorasyada qaarkood u huraa $2,000 walaahi ninbaa igu lahaa $5,000 baan kusoo qaatay kooras ka mid ah koorasyada maanta uuna ku taajiray uuna ku noqday nin maanta aan cidna u baahnayn ilaahay mooyaane marka qofku hadduu xataa doonaya inuu meel gaadho laftigayga lacag baa lacag keentee ha ismaal gashado welibana ha isku bixiyo waqti iyo lacagba si uu aqoontiisa u kororsan lahaa ustaad gunti iyo gabagabadii gunaanadkiiba soo gaarnay barnaamijkeena tala tusaale iyo waanu maxaad ku dari lahayd badanaa haddii waxaa la idhahdaa qofka haddaad intaad doontada hor dhigto nimcada doontada soo hor dhigto qofku garan maayo haddaysan ku jirin sabab uu qaato haddii aad doonayso inaad guulaysato hadday tahay maalgashi iyo nololba hadday tahay haddii aysan kugu jirin sabab aad shaygan u samayso ama sabab aad u guulaysato haddii aysan jirin waay kugu weyn oo noqon karaysaa haddaad doonayso inaad waalidkaa anfacdo haddaad doonayso naftaada inaad anfacdo haddaad doonayso inaad xaaskaaga iyo reerkaaga ubadkaaga haddaad doonayso inaad meel saarto baahi ka weyn naftaada haddii ay jirto unbaan hubaa inaad guulaysan karayso waa inaad la timaadaa sabab aad doonayso inaad u guulaysto dad badanaana bulshadeena iyo dadka ama dadka raba inay guulaystaan ee professional noqda iyo dadka amateur iyo average noqda waxaa kala duwan waxa weeyaan waa qofku sababta uu bilaabay reasonka sababta haddii jirto wax ku gubaya waad guulaysan taana kuuba tallaabada koowaad halkaasi ka bilaabmataa aad baad mahadsan tahay idinkuna aad baad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan eed barnaamijkan ula socoteen waxaanan aada ugu mahadnaqayaa qof kasta oo halka soo gaadhay waxaana leeyahay barnaamijka ku xidhnow pageka subscribe dheh muuqaalka sii faafay sidoo kale hoosta noogu soo qor bal mawaadiicdaas leedahay ha laga sheekeeyo beri aad baad mahadsan tahay asalaamu calaykum